ciidanka dawladda ay maraan tirakoobka. Saas wey shacabiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku halayn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore u burburay aad iyo aad dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tirakooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayana oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu godo mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu leegyahay. Maadaama sistemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad kadambe kasii tiro badato. taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadid sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaanada 2018-ka. Sidaa daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo. Tirakoobkaas oo ama wiir mucayana loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobaya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladdu ku ogtahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro, iyo ninka fasax sharci haysta. Cidii kale iyada ka maqan goobtii loogu talagalay, iyada iskeed u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diiwaangeliyey iyo mid hadda la diiwaangeli doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay.